dabadhan yar oo qaangaarka ah laakiin aanan hadlaynin maxaa yeelay waxay qabtaa ilmaha baahida gaarka qaba waaye waxay qabtaa autism. Gabadhan yar markaa macalinka oo guriga loo keenay ayay hooyadu waxay aragtay macalinka markuu guri oo baxay oo isjiray qaxwo u keen macalinkan oo macalinka iskuulka ilmaha baahida gaarka qabaan uu joogo waay. Marka asaga iska daba qoray wuxuu yiri guriga xataa hadaa rtin waa ku caawinaya gabadhaada extra caawinaada u baahantay. Markay qaxwadii ay u keen istiri waxay aragtay macalinkii subxaana allah gabadhii yareed waan gabar hadlayn ileen intasoo ag fariist oo iska tuutuujisanaya meesha waraba ka tuujisanayaa. bal qisadan dhamaystiran kaalay la dhegeysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta qisadan waxay ku saabsan tahay gabar ilmaha baahiyaha gaarka qaba. Ilmaha baahiyaha gaarka qaba waxaa la dhahaa ilmaha qabaan wadankan aan joogno waxay dhihiin diagnos. Marka gabadan waxay ka bilaabanaysaa hooyadeed iyo aabaheed muddo isqabeen ilmo musku dhalin. Aabaheed inkastoo safarii ahaa safarkii shaqadiisa un safar aheyd laakiin hooyadan waxay rajayn jirtay inay weligeed mar uun ilaahay ulaa sii doono. Ilaahay marka dambe waa u aqbalay. Ilaahay wuxuu siiyey awlaada caloosheed ku beeray. Marka ilaahay calooshood awlaad ku beeray calooshii markay soo weynaatay ilmihii soo weynaadeen dhakhtarkii baaraya wuxuu u sheegay wuxuu yiri waxaan ku hayaa bad news oo good news yani warbixin fiican iyo warbixin xun labadaba wayna xeen hooyadii aabahay waxay dhaheen maxaa waaye wuxuu yiri good newska yani qabarka fiicnaa inkaga bilaabaa waxay tahay gabaraa cooshkooda gabadhaadane way fiican tahay yani caafimaad ahaan way nabad qabtaa. Bad newsk waxaawaaye warbixinta xunna waxay tahay gabadhaa idin dhalanayso waxay ku dhalanaysaa waxa la dhahayo autism diagnose ay qabtaa. Gabadhii aad ay u calool xumaatay haddana ilaahay u shukriso nimcada ilaahay ku siiyay alxamdulillah waa tiri adiga waqtigeeda markii la gaaray way umushay odigeeda markay umushay kadib ka tagay gabadheeda iidaa la tacaashay iidaa daba taagnaatay iidaa daba joogtay gabadhii gabar hadlaysa maaha gabadhii aqal marka dambe waxay gaartay gabar qaangaara oo gabar weynaatay oo ilmahan 14 jirada meelahaasa gabadhii iskoola jiro marka ilmaha baahida gaarka qabaan la geeyo iskoolkii aaday iskoolka markay aaday way soo aragtay macalinkaanay soo aragtay qofka markuu rabo inuu wax sameeyo mase uu balaayo wadano waxbaa ugu isqurxiyaa seesan qofka u dareemin macalinka marka wuxuu iska dhigay extra snail yani aad iyo aad oo wuxuu isaga dhigay good people yani dad qof fiican iska dhigay. Markuu saas iska dhigay ayay macalimaad gabadhiyan ay kasoo heshay hooyadan waxay tiri maasha allah gabadheyda nin fiican oo dareemi karo dhibaatada baahida gaarka u qabto waxbarashadan ilmaha baahida gaarka ay tahay uu dareemi karaanba u helaba ileen waa shaydaan shaydaan la xiriiro axuudu billah. Wuxuu yiri gabadhaada waxay u baahan tahay in lasii extra yalba lasii siiyo yani caawinaad extra u baahan tahay marka guriga aan kugu imaado waxay tiri hooyadii waaye oo ogolaatay u yimaada ilmo badanoo aan soo siiya guryahooda ku taga u yimaada casharadoo siiya waa ka tagaa qaxwo u dirsadaa qaxwada u maqan tahay qaxwada inta u maqan tahay maalin maalmaha kamid ah qaxwadii isoo soo wada hooyadii waxay aragtay subxaana allah macalinkan oo gabadheen inta ag fariistay tuutuujinaya gabadha miskiintaa ma hadlayso wax ma sheeganayso maskiin waa xaalkeed ilaahay baa og asagana waa iska tuutuujisanayaaba inay wax u dayacan tahay camal hooyada markay aragtay way naxday horta way naxday hooya waa way naxday waxay ka naxday ninkan qaabka u dhaqmahay
dib wuxuu noqonayaa iska dhigtay eesoo noqotay qaxwadii meesha soo dhigtay ee kasoo orday ee hadalku soo gashay farax waa ka qaada mudanta la hooyada soo socotee intay u timid waxay tiri macalin oo naga raali noqo anig gabadheeda meelan u soconaa ballanaan leenahay nabaday cuno anig way dirtay oo u fikirtay markaa bartaan waxay tiri hooyadan waxay dhahday ninkaa intay ka bilaabaa adiga iskoolkay wareysatay meelbay wareysatay dad walbay wareysatay adiga iskoolkay tagtaa xataa kormeer guri iskoolka u aaday waxay aragtay gabadheeda maahane xataa gabdho kale masuuliyadi kale asagoo tuutuujinaayo gabdhihii asagoo korkiis ku fariisanayo inuu iska dhiga inuu dheersiinayo cama waxaan dheelna eesa ka aheen ee sidaadaba ay ka tahay ya wax run inay ka tahay waa dareensan tahay way fiirisay way soo baxday maalin maalmaha ka mida marka iyadoo fikiriiso leedahay maxaa samaysaa xalka intay ka bilaawda ay waxay aragtay gabar saaxiibadeed ah oo ayadana wiilkay ay haysato gabadhaan laba sano ka weyn wiilka ayaa laba sano weyn waa 16 jir markaas waxay tiri saaxiibay waxaan ku weydinaa iskoolkaa ma ilma cunugaa keensta ahaa macalinkaas ka war markaas waxay tiri macalinkaas ahaa ma shooyi kari tiri ma ogey tiri laakiin ay tiri waxaan ku hayay tiri gabar 7 jir ah hadda kor waxaa dhacday 7 jir ah ayaa gabadhii waxaa loo geystay kufsi iskoolkaana loo geystay wax u geysteen waalsheego ilan gabadha ma hadlayso broblem ku jiro gabadhibkeedma sheeganayso haddii la baara haddii si walba la yeelay gabadhii afkeedka ma sheegayso ma sheegi karto cunugtii ilaahay baa saan u dhigay qofka ka faa'iidaysteen lama sheegi karo ka fikirta marka waxay tiriya ninka ka faa'iidaysta waa ninkan nin kale mabaahanay tiri adiga way soo baxday guriga timid u fikirta marka maxaa samaysaa marka dambe waxay suubisay daawo waxaa jirto qofka haddii cabitaanka loogu daro laba mid waay mase shalala ku dhacaayo oo waa fariisanaa kursiga lagu jiidaa lala saari karaa shalala ku dhacaayo gacmaha iyo lugaha waa beeli karaale ama waa ku dhimana daawadaas inta usoo gatay oo kooje ayay waxay ugu dartay cabitaanka oo cabay cabitaanka marka ugu dartayna waa baxay cido kaloo sii marmaran wax kaloo sii cawa ugu dambeen gurigiisa markuu tagay maanta ku xigtay joogu ka dhacay ale isbitaalka la geeyey waa la baaray waxaa kasoo baxday ninkan inuu shalal ku dhacay fadhiistay gacmaha beelay adiga kursigii muxarakaat yani kursiga lagu riixaya la fadhiisiiyo waxaa lasoo sheegay in ninkii shalal ku dhacay hooyadii farxad maahane wax ka mid waxay taagan tahay gabadheedin ma fakane gabdhahoo saas ku samey lahay mas-uulishu saas ku samey lahay ilmaha masaakiinta aan hadleynin ya maxaa ahaato waa fakanayaan laano ninkan wax ku dhacay kaleeta waa la fahmaya laano qoftan waxaa ka dambeysay cid kale cid kale cid kale cid kale cido wax kusoo cid u dambeysay laano hal cid le hadduu u tagaayo waxbay ahaaleed iida gadaasheed waxa u tagayay cido kale 4 iyo 5 iyo 6 cido ah marka yaa sheegi kar marka meesha oo ugu dambeeyay wax ka socday yaani yaa sheegi kar haddii ladhaho meesha ugu dambeeyay xataa yaa sheegi karo inaan 100 guriga u tagayo oo adeer qaxwadiisu soo cabiyo shaahiisu soo cabiyo cabitaankiisu soo cabiyo wixiisu iskusoo daldalay qof sheegi kartaa malaha inkastoo iyadana laga roonaysaas inay yeelin kolley waxaan dhihi lahaa yani hadday dareentay inay cidihii gabadhoodii dhibka loo geystay ee la tashato ee la fadhiisato ee ninkii tiraasu asoo kashifay asoo gabadhihii tuutuujina aanaa u yimid saasa ogoronaa dhinacaas loola maro laano gabadhaan miskiinta oho dhibka ku dhacayna waxaa waaye xaqay heli laheed ninkaanetina waxaa waaye xabsi iyo waxa lasugu diri lahaa ganaax idab mar dambeetan ma samayn lahayn ibliiska laakiin inkastoo ay haddaba naftakeed yacni iida waxay isleedahay haddii lasoo dayay ninkan ma dhaafaayo darada meeshaasoo ku bilaaba teeda kana ilmaha masaakiinta oho baahida gaarka qabaano saanoo kaleeta aanan hadli karin oo dhibkooda sheegi karin oo dhibaatadooda sheegi karin ayuu kulu kaca wala taasoo kulu kaca marka dhibaatadeeday leedahay wallaahi xanuun waay dhibkeeday leedahay yaa ilmo masaakiin ilmaha markaysa hadli karina u daran ilmaha markuu hadlayo oo dhibkiisa sheeganayo oo qofka dhibku sameeyey xataa sheeganayo broblem ma lahan laakiin ilmaha markaysan haddeynin intay ka bilaabay waalidaa tahay uusa dhibkiisa qofkii ku sameeyey uusa sheegi karin wax ka xanuun badan wallaahi ma jiro wax ka xanuun badan ma jiro wallah ee ilaahay waxaan uga bari owlaadaas masaakiinta ah yaa in ilaahay masaakiinta dhibka allah ka haayo shaydaanka iyo sharta kusoo socotana allah ka qabto ilaa waa masaakiin
مساكين واحد وحو شيغانهاي مال ديبكود وحو شيغانهاي مال قف قبانيس يعني ديبكود دي شيغان لهاين حتى waxa way waalidka dhalaa u doodi lahaayo cunugayga saan u hadlaa cunugaa la dhegaysan lahaayo laakiin cunugii hadda sabab waxba sheegi karin ee probleem lagu sameeyo wallahi dhibkeeday leedahay ilaahu sharti ee shaytaanka naga qabo laa xawla walaa quwwata illaa billaah calii cadiim laa xawla walaa quwwata illaa billaah calii cadiim ani waxaan dhihi lahaa waalidiin ma jiraan ilmo soomaali xataa saasoo kaleeto oonan hadlaynin ee hadal dhanba aan lahayn dhibka ay qabaan ee sheegay kadib baahida gaarka ay leeyihiin ilmaas ilmaha baahiyaha gaarka qaba tahay laakiin aniga hal waxaan ku darsalahay talo waalidiintaas oo kale siiba especially waalidiinta soomaaliya maxaa yeelay ilmahaaga markay aad aragtay inaysan hadlaynin ilaahay u tala saar madkay geynaysa iskoolka wixii ilaahay ba og naag ina buuxiye naag hadday silcinayso dulaysa ma ogid nin hadduu u kufsanayo ma ogid aniga waxaa idin leeyahay markaad geynaysiin hal mid taha tawakalnaa cala allah wakafaa billaahi wakiilan laa xawla walaa quwata ilaa billaah calii cadiim madaxa saddex goor afar goor intaa awood inta ugu celcelis madaxa uu mari madaxa uu salaax wallaahi laa xawla walaa quwata ilaa billaah dhibe mad badna ma dheera laa xawla walaa quwata ilaa billaah calii cadiim laa xawla walaa quwata ilaa billaah calii cadiim laa xawla walaa quwata ilaa billaah intaad awoodid ilaa billaah calii cadiim cunugaaga madaxiisa usii mari intaad dhihaysid hooyooyin hadaad tihiin intaad dhihaysiin madaxa usii mari madaxa usii mari insha allah shaydaanka iyo sharti kusoo socda ilaaha ka qabanaay ilaaha ka qabanaay ilaah rabbigay u tala saartay saasaa la sameeya xasbi allah wa nicma wakiil xasbi allah wa nicma wakiil qisadan maanta intaasay ku egtaa insha allah qisadan qiso lamid ah waxaa idin leeyahay sheerti ilaag subscribe-ka nagu iloobin insha allah channelka waa channelkiina dadka nagu cusubna sii qiso walba aan soo gelinayo aada u dhegeysa gambaleelka furta insha allah waxaa idin leeyahay caafimaad bash bash barwaaqo cumri dheer cibaado soo bin insha allah nabadee assalaamu calaykum.